daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscrib saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo firaash ah siyaasadda dalka soomaaliya iska soo horjeeda iyo arrimaha dibadda. Sargaalkii u qaabilsanaa warbaahinta Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho ay ka furin jireen qaarkood una kala hadli jiray dadka wax samaynaya ayaa nolosha lagu qabtay ciidamada NISA. Sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigay ninkan oo lagu sheegay in uu warbaahinta u tirsanaa, hase yeeshee waxyaabaha indhasarcaadka ah soo bandhigi jiray sida dadkaasi live-ka ah loo dilo, wayna warar xamar waxyaabaha ka dhaca soo taban jiro. Laga yaabay qarax markuu dhaca kadib muuqaalada ninka soo qaadi jiray inuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho noloshana lagu haayo. Sidaa sawirada ku aragtaan, sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sida ay goor dhow shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya marka magaceeda lasoo gaabay lagu magacaabo NISA ayaa soo bandhigtay sawirada ninkani. Qoraal ay NISA soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in sargaalkan oo ka tirsanaa warbaahinta Al-Shabaab laga soo qabtay degmada Holwadaag ee magaalada tan Muqdisho. Ninkan oo waxyaabaha ugu badan markau falal argagax leh dhaco soo timin jiray ama halkaasi geyn jiray magaalada waxaan lagu qabtay degmada Holwadaag, NISA ma aysan shaacin xilliga la qabtay iyo magaca sargaalka, hase yeeshee qoraalka ay soo saartay ayaa waxaa la socday sawirada ninka la qabtay iyada oo qiyaas ahaan ay da'diisu u muuqato 30 jir ama ilaa dhammaadka 40 meeye sida ay warbaahinta qortay. Hay-adda NISA ayaa bilihii dhowaa aad sare ugu qaaday howlgallo lagu beegsanayo Al-Shabaabka ku dhex jira shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo lasoo qabtay qaar badan oo ka mid ah oo shaqooyin kala duwan ka dhexhaya kooxdani ama magaalada Muqdisho shaqooyin aad u culus ka haya, isla markaana ayagoo hawsha ku jiro lasoo qabtay. Sida muuqata waxaa aad u yaraatay qaraxyadii isdaba joogga ah ee magaalada Muqdisho tan iyo markii ay NISA kabaha la gashatay Al-Shabaab, iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa culays ba'an ka haya jubbooyinka iyo shabeellooyinka halkaasoo ciidamada xoogga qaranka dalkeena Soomaaliya ay ku baxsanayaan. Dhanka kalena AFRICOM ayaa dhinaceeda kale habeen waliba raadaarka u saaran yahay haddii ay arkaan kolonyo meel cidlo ah ku socdo halkaasina ku duqeynaya. Dadaaladan ayaa hoos u dhigay qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa ee kooxda ay ka fulin jirtay gudaha magaalada tan Muqdisho kadib markii ciidamada NISA ay aad u farageliyeen waxyaabaha ay qabanayaan. Halkaad naga daawanaysaan waa calansida media, fadlan nala joog subscrib saar oo gambeelka furo, sheertana sheergarey wararkii ugu dambeeyey ayaad daawanaysaan.